جيبوتي روح السياسة كوب الدينيان جيبوتي اللي جوب الدينيا سوى حد عن ياره أرض كجيبوتي ألون بكذا قارهان الفتح يمحي الدين ورجوي اللي قبي ويا القتيل ما مني تاريخ سيداي عدي أني تاتي مصيدا kastiba hata waxaan leenahay in guldaradu ma aha mid ka madbaysa laakiin mar walba wax laga dhaxlaya waayo aragnimo laakiin in asuudina maxaa khaldamay waa su'aal meesha taala hada dhamaan reer Djibouti ka qayb galkooga waxa hali oo kaliya laba maalmood oo u ordi doono Ibrahim Xasan Buux loo yaqaan ugaas oo ciyaari doona maratoonka waarajada kaliya isha lagu hayo laakiin marka aanu imanno maxaa khaldamay si wax u dhaceen waa su'aal meesha taala oo la isweydiinayo waxaa toos u xiriiray gudoomiyaha gudi golobka Djibouti Marwa Cashagaraad waxay xaqiijisay marka dhamaadan ciyaaraha loo bixiyay lagu soo laamay Djibouti in la fariisato doorasi markaas looga hadlo say wax u dhaceen iyo inay timaado isla xisaabtan si kastaba ha ahaatee waxay isweydiin mudan aan taageerno qaranka Djibouti ugu dambeyn waxaan eegi doonaa barisamaadkii Djibouti ciyaarihii ka dhacay adduunka guushii lama huraanka ahayd Axmed Saalax sidoo kale markaan ka imanno Japan guusha Axmed Saalax guulka uu ku xigtay waxay ahayd oo dhigay isaguna waa ninkaan sugeyna hadda Ibrahim Xasan Buux oo runtii ah ciyaartoy wanaagsan markii labaad ee waddanka Japan ay guusha Djibouti u soo hoytay ka dhacdo 23kii Abriil baa ahayd waan u maleynayaa 18kii ee tii horeysay Axmed Saalax buu ahaa waddanka Japan baa ahayd tii labaadna bishan ku jirna 5teedii baa ahayd waxa weeyaan Japan baa ahayd adigaa keenay haddana taariikhdara waa markii labaad guushaasina inay sii socoto laakiin hadda lama saadaalan karayo si wax u dhici doonaan idoo urdi doona laba maalmood kadib Ibrahim Xasan Buux waa orodyahan reer Djibouti ah oo runtii ku kaalin galay in taageerada madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Omar Geele sidoo kale waxaa geeyay taageero weyn ka geystay oo si aad u garab jooga taliyaha guud ee ilaalada jamhuuriga Djibouti Colonel Maxamed Jaamac Ducaale oo la garab jooga Hiil iyo Hoob markay noqoto orodyahanka Ibrahim Xasan Buux Ibrahim maanta farxadda aanu hayno iyo tan ugu jirtay shucuurta horta wax la koobi karay maahayn waxaan kelmad uu ku soo xiri karayo maahayn way badan tahay Ibrahim si waxaan lahayn hambalyo hambalyo markii koowaad markii labaad saddexaad inkasta waxa weeye waa badin doontaa maanta waxa weeyaan waa furitaankii ugu horeeyay eed guul aad ku furtay weeyaan guulhu marka waxa weeye guusha u horeysaad keento inta kalena waa ku dhib yaraadaan ku dhib yaraan doonaan haddii Ilaahay raaho di hambal yaan ku leenahay dhammaan horta qarankaagii calankaagii ciidaadii shacbigaagii dhammaan aad baa magaranaysaayay farxad aan la koobi karayn iyaga ayaad magaranaysaayay kugu soo dhoweynaya waxa weeyaan markii labaad ee waddanka Japan ay guusha Djibouti u soo hoytay ka dhacdo 23kii Abriil baa ahayd waan u maleynayaa 18kii ee tii horeysay Axmed Saalax buu ahaa waddanka Japan baa ahayd tii labaadna bishan ku jirna 5teedii baa ahayd waxa weeyaan Japan baa ahayd adigaa keenay haddana taariikhdara waa markii labaad guushaasina inay sii socoto inay sii socoto inaad halkaa ka sii wado si kastaba haatee waxa isha lagu hayaa hadda oo kaliya laba maalmood kadib Ibrahim waxa uu ka dhigi doono ciyaarta maratoonka orodka Dhammaan
حسين عمر وصل تي في ويال كتيل ماما نيو تاريخو سيداي عدي عني تاتي موسيقى كنتي وعتاي بلشون تفير باراكي سنو توحيد كإسلام كي إديا داقن تابا قالي حقيقو قوتير سنو وانا قبو تلاح تكتير وعتاي بولشوي تفير باراكي سنو توعيد كإسلام كيو يدير دغن تابا قالي حقيق بوتير سنو وانا قبو تلاح تكتير طبتو ايبو قديقي من ايوامي تيالا هوي برواقيا نبادي سالي طلابة ظهوري اقار سنادو نبادي طلاب ظهوري أقاد تنادى النبطوة تكسم بعالن كينا يوم طلمان وقرن سوعا يا شرف قوت ميداية طلاب ظهوري أقاد تنادى النبطوة تكسم بعالن كينا يوم تمي ذي اتلاب الهوري اقا تنادو نبط وار ادون كوان ديني يا عيرب هيا با جلي موكو هيا يلي هيا با جوالا هلبو جوا هيو هيا با بلاري ترون ترغا اي هيا با
هل كان مانتا ساكن ساهي ايو هيا با هيا با جمالا كوتو سمايي هيا با هيا با جمدي وحادو تهايي هيا با هيا با ريكي جيسا ايو اي هيا با هيا با